Manta. Wahagaag barka hore ku soo dhawaada wararka BBC da iyo Maxamed Maxamuud Cadde. Mahadsanid Saalamin. Duqeyn xagga cirka ah ayaa wax lagu yeelay bas uu iskuul leeyahay oo marayay deegaanada ay gacanta ku hayaan mucaaradka dalka Yemen, halkaana waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad. Mucaaradka ayaa sheegaya in ka badan 40 qof inay naftooda ku waayeen weerarkaasi, inkastoo aan weerarkaasi la xaqiijin. Xulafada oo Sacuudiga horseedka ka yahay ee la dagaalamaya mucaaradka Xuutiyiinta ayaa sheegay in diqooyintooda xagga cirka ay la beegsadeen goob gantaalada laga rido. Hafayeen u hadashay hay-adda caalamiga ee laanqeyrta cas, Marila Hideb, ayaa u sheegtay BBC-da inay taqaanay ugu yaraan 29 caruur ah oo iskuulka dhigan jiray. Hadalkeedana waxaa ka mid ahaa: CRC supported hospital in Saada has been receiving dozens of dead and wounded. Cusbitaalka ay taageerto hay-adda laanqeyrta cas ee ku yaalla Sacda waxaa la keenay 19 qof oo dhintay iyo dhaawacba isugu jira, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in laga helay gudiyada caafimaadka halkaasi in 29 qof meydkoodii halkaasi la keenay oo ay ku jiraan caruur ee da'doodu gaarsiisantahay ilaa 14 jir. Waxaa kaloo la keenay 48 dhaawac ah, kuwaasi oo ay ku jiraan iyagana 30 caruur. Among them 30 children. Qaramada midoobay ayaa isu diyaarinaysa in laga yaabo in 100,000 oo dad rayid ah ku nool deegaanka ay gacanta ku hayaan mucaaradka waddanka Suuriya ee gobolka Idlib ee waqooyiga bari ee waddanka Suuriya. Mucaaradka ayaa sheegaya in ciidamada qalbiga sida ee waddanka Suuriya ay bilaabeen inay duqeeyaan tuulo ku taala koonfurta galbeed ee gobolka Idlib, iyagoo isu diyaarinaya waxa ay ku tilmaameen ciidamada qalabka sida ee waddanka Suuriya inay dagaal luga soo qaadaan. Xukuumadda waddanka Ruushka ayaa si weyn u cambaareysay cunaqabateyntii ugu dambeysay ee Mareykanku ku soo rogo dalkaasi kadib markii waddankaasi lagu eedeeyey in ay sumeeyeen nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee waddanka Ruushka ee ku noolaa waddanka Britain. Haweeney afayeena waa hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in Mareykanku isku dayo in uu shar ka dhigo waddanka Ruushka, waxayna ka digaysaa in xukuumadda Ruushku ay isu diyaarinayso inay ka shaqeyso tillaabooyin ay ku argudanayso. Israa'iil ayaa sheegaysa in ay duqeeyeen 100,000 goobood oo ka mid ah magaalada Qasa kadib markii gantaalo laga soo riday deegaankaasi. Falastiiniinta ayaa sheegaya in 3 qof lagu dilay duqeyntaasi. Ururka Xamaas ee gacanta ku haya marinka Qasa ayaa sheegay inay joojinayaan gantaalada weerarka ah oo ay la beegsadaan Israa'iil. Wararka ka imaanaya Zimbabwe ayaa sheegaya hogaamiyaha mucaaradka Thandi Biti in hadda lagu hayo saldhig ay booliisku ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Harare kadib markii Zambia ay soo gacan gelisay una soo gudbisay xukuumadda Zambia xukuumadda Zimbabwe. Marka laga gudbo in maxkamad ku taala waddanka Zambia ay amar ku bixisay in si kumeel gaar ah loo joojiyo in ninkaasi la masaafuriyo oo hore u weydiistay waddanka Zambia magangelyo siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka waddankan Britain guddi uu leeyahay ayaa xukumay in xoogiyihii hore ee arrimaha dibadda ee waddankan Britain Boris Johnson in uu ku xadgudbay qawaaniin wasiirada u diidaya in ay qaataan shaqooyin kadib markii ay xilka ka tagaan. Waxaa la sheegay inay tahay waxaan loo dulqaadan karaynin in uu shaqo ka helay wargeyska waddankani ka soo baxay ee la yiraahdo Daily Telegraph, asagoo aanan sugin 3 bilood ee looga baahnaa in markuu xilka ka tago iyo markuu shaqada cusub gelayo u dhaxaysa. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa BBC London. Masanid Maxamed Maxamuud Cadde, halkani waa London. Aan ku bilownay dalka Yemen, weerar cirka ah oo lala helay bas marayay meel ku taala magaalada Sacda ee xoogaga fallaagada Xuutiyiintu ay ka taliyaan ayaa waxaa ku dhintay dad caruur badan. Xuutiyiintu waxa ay sheegteen in 40 qof la dilay, inkastoo aan si sugan loo xaqiijin. Xulafada Sacuudiga hogaamiyo oo dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ka dambeeyeen weerarkii maanta oo jawaab u ahaa gantaal ay Xuutiyiintu ka soo tuureen
gantaal ay xuduudintu ku soo tuureen Saudi Arabia. ICRC oo ka hadashay tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo lagu sheegay 29 qof oo caruur ku jirto ayaa fayanka ICRC Mireille Hudayb waxa ay ku baaqday in dagaalka la joojiyo si dilka caruurta loo joojiyo. The ICRC is still trying to make sense of what happened this morning. ICRC waxay isku dayaysa inay qiimeyso waxa dhacay saakay. Waxaan sii wadeynaa inaan ugu baaqno dhammaan dhinacyada ku lug leh colaadda inay dib u ilaaliyaan dadka shacabka ah, gaar ahaan caruurta, kuwaas oo aanay ahayn in dhibaato loo geysto. This time children who should not be put in harm's way. Haddaba weerarkii maanta iyo kuwii ka horreeyay iyo qasaaraha uu dhaliyay dagaalka sokeeye ee Yemen waxaa ka waramay Cabdinuur. sida lanqeerta casri caalamiga ee sheegtay weerarkii cirka ee maanta oo khamiis lala eegtay magaalada Sacda waxa ku dhintay dad caruur ay ku jireen sa ahaatay isbahaysiga Saudi uu hoggaamiyo ee dagaalka kula jira falaagada xuutiyintu waxa uu sheegay bartilmaameedku inuu ahaa mid sax ah oo sharci ah waxana uu ahaa yiraahdeen meerihii gantaalaha lagaga soo tuuray Saudiga balse xuutiyinta ay yihiin kuwa caruurta gabaad ka dhigta weerarkii maanta waxa uu ahaa mid sida isbahaysigu uu sheegtay waafaqsan qawaaniinta caalamiga ah ee howlgalada dagaalka waxana uu intaa ku daray inaysan iyagu bartilmaameed ka dhigan goobaha raidka hase ahaatee telefishinka Almasira ee falaagada xuutiyinta ayaa sheegay in bas caruur waday oo marayay suuqa Dahyan ee magaalada Sacda la weeraray oo ay ku dhinteen caruur iyo dad kale oo telefishinku uu tiradooda ku sheegay 39 qof telefishinka Almasira waxa uu eeda saaray isbahaysiga Sacuudigu hoggaamiyo isbahaysiguna waxa uu sheegay howlgalkii maanta in looga jawaabayay gantaal ay xuutiyintu ku tuureen aan maalintii Arbacadii magaalada Jizan ee Sacuudiga hal qof oo Yemen u dhashay ayaa ku dhintay 11 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen xuutiyintu weerar gantaal ah oo isxigxiga ayay muddo sanada waxa ay ku tuurayeen meelo ka mid ah Sacuudiga kii u dambeeyay wuxuu ahaa kii Arbacadii shalay khamiistii hore weerar lala eegtay cusbitaal iyo suuq galuunka lagu iibiyo oo ku yaalla magaalada Xudayda ayaa waxa ku dhintay 15 qof sida ICRC-du ay sheegtay hayeeshee isbahaysiga Sacuudigu waa uu beeniyey weerarkaasi wax lagu inuu ku lahaa 2014kii ayay ahayd markii kacdoonkii xuutiyiintu uu dagaal waddanka ku ekeeyey oo ay qabsadeen caasimadda Sanca iyo dhul ballaaran oo waqooyiga dalka ah inkastoo dhulkii qaar dib looga soo ceshaday dagaalka sokeeye Yemen waxaa la qiyaasaa inay ku dhinteen 10,000 oo qof waxaana uu dhaliyay qalalaase qaramada midoobay ee ku macnaysay dhibaatada bini'aadanimo ee dunida ugu weyn maanta Cabdinuur aad buu mahadsan yahay dhinaca facebookgana dhegeystayaasha ra'yigooda ku soo dhiibtay dhinacaasi facebooka gaar ahaan qodobkaasi dalka yemen waxaa ka mid ah cabdi geesi oo boorama ka soo qoray waxa uu leeyahay aad iyo aad ayaan uga xumahay gantaalka lagu ekeeyey baska caruurta way la socotay waxaysa colaadda yemen ka aloosanay ay ka digladahay waruxuutiyiinta aan arxan lahayn sacuudiga iyo xulafadiisa oo il naxariis leh ku ka haysta beesha caalamka iyo isla beesha caalamka oo aan daacad ka ahayn in ay Yemeni xasisho oo ay mar kale nabad iyo baraare ay ku noolaato oo warkeedu uu yahay buu yiri waxba ha u qaban ee qowda maqashi Barwaaqo Xuseen oo joogta magaalada Burco waxay leedahay aad iyo aad baan uga xumahay caruurta da'yarta ah ee ku dhimatay weerarkaasi baska lagu qaaday iyagoo aan waxba galabsan Sacuudiguna waxa ay ahayd bay tiri in uu ka fiirsado waxa uu sameynayo Cabdulcasiis Cabdullaahi Daahir oo jooga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu leeyahay dadka caruurta u badan ee lagu dilay duqeynta dalka Yemen ka dhacday runtii waa fal laga naxo waxana ay muujinaysaa qorsho xumida Sacuudiga iyo xulafadiisa kuwaasina waxay ahaayeen dhageystayaasha Facebook ku soo dhiibtay ra'yigooda halkaad naga dhageysanaysaana waa BBC waxaa Saudi Arabia laga soo celiyay markab siday xoolo dhawaan loo dhoofiyay oo lagu qiyaasay ilaa 30 kun oo neef sida laga soo xigtay ganacsata Soomaaliya markabkii xoolaha qaaday oo la soo celiyay ayaa la filayaa inuu caawa ku soo xirto dekedda magaalada Boosaaso haddaba sababta loo soo celiyay xoolahaasi iyo su'aalo kale ayaa wariye Axmed Caawil Jaamac waxa uu wax ka weydiiyay wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland Cabdullaahi Sheekh Axmed oo markii hore ka waramaya waxa ay kala socdaan xoolahaasi la soo celiyay waxaan kala soconaa waxa weeye waa markab la soo celiyay wali runtii ma iman laakiin waa wararka la qorayo nana soo gaaraya waa markab xoolo amaan la weydan ku raray oo 27,000 oo neef siday waa wali ma iman ilaa laba bari oo dambe waa baan filaynaa inuu imaanayo marka xoolaha u siday ari iyo geel maxay ahaayeen xoolo xalaas waa wada ari arigii carafada weyn loogu talagalay xajka
وان قلت مركب وسير محيطه وارماك هنا ان دبلو سعوش ولي تفاصيل ما هي انه يضو طبعا قرارة ومركب قوته وانو ايمان يالمركب سانو حيقود هيرنا لكن امن حدا وحن ورقنا سوغاريا وحي شيقيان ان عذر كان ريفت فالي بالغة هيري بالليه حولاس النقونا وحنا من سنهي انو سنشيرين عذر كاسي سوماريا وسنشيرين تان وال عديي حدا وسيدي وخر رايان خولو واي وغه خر رايان سعوديغا دوان با لا فوري او ماركي لا عديي كبعد ريفتفال انو سوسيده با وانرتم بنتلان وسير waxay leedahay macjiray leedahay wa ween oo xoraha aad sheegtaan inaa ku baadaan marka maxaad markii hore ugu taxadir weydan cudurkan hadda suuudiga uu sheegay oo ka waa su'aal fiican weeye waxaan sameeyna waxa la sameeyaa dhaqaatiir baan noo joogta meesha laba baajira dhigag baa laga qaadaa waa la controla qaarna waxa way cudurada qaar kood waxba lagu ogaadaa muuqaalka oo marka ka bacdina marka wixii jiran waa la celiya maxajirka laga celiya inta caafimaad qabtaan oo saasaan ognahay saasayna ahayd de wax wixii jira ayaga imanaya wax lagu soo celiyo xoolahaas laakiin hadda way dhacday Soomaali inu xoolaha si xanuunsan yihiin ila ayaa hadda halkaas imarsala kale anagu waxaan ma ka hareyno ila la yiraa ila la cadeeyo cudurkaas ma aaminsanin inuu Rift Valley jiro hadda Soomaaliya haba yaraatay ma aaminsanin si arrimo kale inay ku jiraan waa laga yaabaa oo inaan hadda speculation soo inaan hadda aan rabin inaan halka ka sheego laakiin bal horta hayno yibaadaan aan xoolaha Saudiiga aan waati hore u xiray dhawaana waatan la furay aan hadda dareenkeenu seen noqday marka la idin sheegay in xoolaha xanuun laga helay Soomaaliya runtii aad baan u arintaa uga walaacsanahay ugana xunahay kaasi waxa uu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland Cabdullaahi Sheekh Axmed oo u warramayay wariye Awil Jamaa markana magaalada Muqdisho Wasiirka Xogeenkii Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Muqtar Mahad ayaa shaqadii laga joojiyay waxa la xiriiriyay Ismaan Dhaaf dhawaan ka dhacday laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda warkaas waxa nooga waramay wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan oo haatan qadka si toos ah ugu jira Ibrahim aadan intaan warkaas u gelin war degdega oo hadda ina soo gaaray ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uu shaqada kaga eriyay lix garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka isagoo magacaabay ilaa shan garsoore oo cusub wareegtadaas xilalka waxaa looga qaaday garsoorayaasha kala ah Sheekh Abuukar Cismaan Macalin Daahir Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Axmed Faarax Sheekh Cumar Aadan Maxamed Cabdinaasir Seeraar Axmed iyo Axmed Maxamed Sheekh Ibrahim lixda garsoore waxay ka tirsanaayeen maxkamadda sare ee dalka shaqadana waa laga eriyay waxa la magacaabay shan garsoore oo cusub oo ka mid noqonaya garsoorayaasha maxkamadda sare waxayna kala yihiin garyaqaan Saalax Sheekh Ibrahim Diblaawe garyaqaan Maxamed Cumar Axmed garyaqaan Cabdalla Macalin Maxamed garyaqaan Xaydar Barqash Obokar iyo garyaqaan Axmed Cali Muuse wareegtada waxaa lagu yiri sababta xilka looga qaaday garsoorayaashaas isla markaana lagu magacaabay kuwa cusub inay tahay tallaabadii uu madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay ee ahayd ama ku saleysnayd ballanqaadkiisii ku saabsanaa in dib u habeyn uu ku sameynayo nidaamka garsoorka dalka oo ka mid ah qorshayaasha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ee horyaala haddii aan u soo laabano tan shaqo ka joojinta wasiirka ama wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd mid duhurkii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre kaas oo shaqada kaga joojiyay wasiir ku xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Muqtar Mahad Daud wareegtada ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa lagu yiri markii uu tixgeliyay soo jeedintii hanti dhowrka dawladda markii uu garowsaday in laga gungaaro dulucda murtida aadeynta lagu soo oogay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu meel mariyay shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9ka bishan August sanadka 2018ka waxa shaqada laga joojiyay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Muqtar Mahad Daud si hay'adaha isla xisaabtanka sharciga oo ugu horeeyaan hanti dhowrka guud iyo xariilaliyaha guud waajibaadkooda uga gutaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka wasiir ku xigeenka
أفرتي بشان أغسطس أيا لسكودي إسوغو حفيز كيسة جوغا إسمها وزارة داريمها ديبادة إن لغا سوحيرو هاي الشي شقاق أيا أرنتا سي كدالاتي مالمكة ديب وزارة داريمها ديبادة أيا ورسحا فاديد كسو سارتي شقاق دا وزارة دا كدعا دا إيا آدين تموسق اللحيري تا وزير كوحيين كلو جيدي وحيشيغن إن آدها سي آني وحبك كترين استمر كان وحي كدعا أي وزارة داريمها ديبادة أفرتي بشان أيا حايد وحبال مرسان شرعيقيا نظام كمركا هذا waxa muqata in wasiirku xigeenka shaqada laga joojiyay wixii hadda ka dambeeyayna ay arintu noqon doonto garsoor iyo maxkamad ba sanid ibraahin maxamed aadan ayuu ha wariyaha bbc da ee magaalada muqdisho xiriirka dawladaha kanada iyo saudi arabia ayaa ka sii daraya oo gaaray heer saudiga uu dalkiisa ka saaray safiirkii kanada u fadhiyay riyad iyo inuu xoojiyay xiriiro ganacsi iyo inuu joojiyay aan dhahay xiriiro ganacsi iyo maalgashi uu saudigu markaasii la geli lahaa kanada iyo sidoo kale in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha Saudi Arabia ee Kanada tagayay. Hase ahaatee shidaalka Saudiga uu siiyo macaamiisha Kanada kuma jiraan oo mid siyaasad galaysa maaha sida uu Saudigu yiri. Saudigu waxa uu Kanada ku eedeeyay in ay soo faragelisay arrimaha gudaha ee boqortooyada Saudi Arabia. Kanadana waxa ay sheegtay in ay ka hadashay heerka uu marayo xuquuqul insaanka Saudi Arabia. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo saartay war qoraal ah oo ay ku taageerayso Saudi Arabia oo qilaafka Riyad iyo Kanada ay kaga hadashay. Wariyaha BBC da Bashir Maxamed Caato ayaa waxa uu wareystay oo uu weydiiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa ay dawladda Soomaaliya ku saleysay inay Kanada kala safato Saudiga. Go-aanka dawladdu waa sida aad aragteen go-aanku wuxuu u yeerayaa labada dal oo saaxiibada ah walaalaha inay khilaafkooda dhameeyaan ku dhameeyaan simaarti kalsooni iyo xiriir wanaag. Wuxuu kaloo go-aanku sheegayaa in sida maaragtay nidaamka adduunku qabo iyo xiriirka caalamiga in laga dheeraado faragelinta dalalka arrimahooda gudaha oo la ixtiraamo qaranimadooda iyo go-aankooda siyaasadeed iyo mowqifka dowladda Saudiga go-aan ay qaateen oo ku taageeray ma jiro ama ku qoran kartaa ma jiro. Anagu waxaan taageeray in labada dal ay khilaafkooda sida waalimaha ku dhameeyaan. Waxaan kaloo taageeray inaan la faragelin dalna arrimihiisa u gaarka ah oo la ixtiraamo qaranimadiisa iyo madaxbanaanidiisa. Wasiir, war-saxaafadeedkii soo saartay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay adkeynayso taageerada mowqifka diidmada ee dowladda sidaad u dhigteen walaalaha aynu nahay ee boqortooyada Saudi Arabia. Marka go'aankaasi maxaad ku saleyseen? Labada dal ee khilaaf ka dhexeeyay waa sheegni waa nahay khilaafkoodana sidaana ku dhameeyeen ayaan niri siyaanada iyo dalal kale adduunka midooda yidhaahdeen. Waa run oo aan ku taageeray dowladda Saudiga inaan arrimahooda gudaha lagu faragelin oo la ixtiraamo sida aan ugu taageeri lahayn dalka Kanada in aan arrimahooda gudaha la faragelinin. Marka mowqifka dowladdu waa kaas, waa mowqif madiya, waa mowqif maaragtay qawaaniinta iyo xeerarka adduunka waafaqsan. Saudiga waa dal walaalkaya, waa dal aan saaxiib nahay, waa dal wax badan naga dhexeeya. Marka inaanu ku taageero inaan arrimahooda la faragelinin qayb ma aha. Sidoo kaleeto Kanada waa dal aan saaxiibba nahay, maaragtay aad u qadarino, dariilkayadu fiican yahay. Marka iyaduna inaynu wayada Saudiga inay khilaafkooda ka heshiiyaan waanu door bidayna, waanu shaqaynahay, waana ku kalinna. Wasiir, waxaan ognahay in dalalka qaar cadaadis lagu saaro markay timaado ka go'aan qaadashada arrimaha noocan oo kale ah. Marka go'aankan aad qaadateen ma mid laydinku cadaadiyeyba mise idinka go'aansaday? Waqtiga hadda la joogo waxaan u maleynayay inay caddaatay in dowladda Soomaaliyeed ay go'aamadeeda iyadu ay qaadan karto iyadoo ka fog cadaadis. Waxa weeye qofna dowladda Soomaaliyeed ma cadaadin. Arrintan arrin maaragtay madaxda ka fiirsatay ahaayeen oo ka tashatay. Markii la fiiriyeyna mowqifkaasaa la qaatay, marka mid cadaadis iyo ku dhisan ma aha. Haddii cadaadis wax lagu sameynayo, cadaadisyo badan waa soo jireen bilihii lasoo dhaafay. Marka mowqifka dowladdana iyo dalamayadan waxba kama bedelin. Dabcan go'aankan aad qaadateen waxaa laga yaabaa inay ka xumaato dowladda Kanada. Marka ma ka fikirteen go'aankan maadaama aynu ognahay in dowladda Kanada ay ka mid tahay dalalka qaabila qaxootiga Soomaalida? Anagana lama aha inay inaan sameyno wax Kanada ka caroon karto, marka mana filayno. Idinku hadday aragtaan waxay Kanada ka caroon karto ayar idin sheegtay waa meesheeda. Laakiin saan kuu sheegay wax ka soo horjeeda Kanada ma aha maxaa yaabaa mowqifka
dowladda Soomaaliyeed waxa adkeynaya kaliya fahamka dowliga ah oo Kanada og tahay oo Suudiin og yahay waa in dalalku ay arrimahooda lagu ixtiraamo go'aamadooda iyo qaranimadooda la ixtiraamo. Ugu dambeyntii marka wasiir waxaan ognahay in go'aankii dowladda federaalka ka qaadatay khilaafkii dalalka carabta uu culays badan ku soo kordhiyay xaaladda siyaasadeed ee waddanka oo xitaa saameyn uu ku yeeshay dowladda. Marka Soomaaliya oo in ognahay inay kasoo kabanayso dhibaatooyin badan inaad dhex boodaan khilaaf aan idin quseynin soo lagama haboono. Aan fikiray laakiin waxay madaxda Soomaaliya doorteen inay labada dal oo go'aanaha ay weydiistaan inay khilaafkooda soo afjaraan iyo in la ixtiraamo oo aan la faragelin arrimaha gudaha ee dowladda Sacuudiga oo aan maaragtay qaranimadooda la dhayarsan oo maaragtay la xaqirin. Marka go'aanka dowladdu saas u ahaa waxaan malaynayaa inuu yahay go'aan fiican oo dhexdhexaad ah oo macquul ah oo maaragtay labada dalba ay soo dhaweyn doonaan. Waxaanu ka dhignahay meesha caalamka marka way dhammaatay waagii aanaan naqof ka qaadan jirin waxyaabaha adduunka ka dhacaya. Wahagaakaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramayay waryaha B B C-da Bashiir Maxamed Caato. Goordho waxay inoo soo socdaa loo laga soo dhoofiyey dalka dibaddiisa oo magaalada Muqdisho la keenay oo caano badan laga helay. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa London. Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan, iyo saameynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, wareysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi, si fudud abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. Bogga internetka ee laanta af Soomaaliga mar kasta iyo meel kasta. Magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta waa ay ka duwan tahay sidii ay ahayd maalmihii la soo dhaafay. Dadku waxa ay ka shaqeynayeen olola lagu nadiifinayo magaalada jigjiga, waxaana ka mid a dadka ololahaasi nadaafadda waday Mahad Axmed oo ka tirsan dowladda hoose ee jigjiga. Telefoonka ayuu uga waramay wariyaha B B C-da Bashiir Maxamed Caato. Magaalada jigjiga la socoteenba waxaa ka yardahay rabshado khasaaro geystay. Maanta jawiga magaaladu aad iyo aad u degan yahay. Ganacsiga gaadiidka kulli way socdaan. Guud ahaan ka socda dhaqdhaqaaq wanaagsan oo dadku aad iyo aad ugu diirsadeen oo farxad leh. Bal waxaad inooga warantaa howlaha nadaafadda ee aad magaalada ka wadaan? Walfaaka 12 fitir waxaanma had markay ahayd magaalada jooga magaalada roobab ayaa ka day khafiifa. Waxaan bilownay 2 subaxnimo nadaafadda guud ahaan magaalada bartamaheeda oo bilaa dar ay ka jirtay dhibaatooyinkii 4 August ka dhacay awgeed ayaan isla qaadanay inaan nadiifino. Waxaan iga qayb qaatay dhalinyaro ilaa gaaraysa 7000 ilaa 6000 gaaraysa oo dhalinyarada magaalada jigjiga ah oo qaab iyo shaqaalaha dowladda. Marka qaab volunteer aan nagula shaqeynayeen shaqadu si fiican baa maanta loo qabtay. Baabuurta iskadaweynka naga qayb qaadanayay si fiican oo aad iyo aad lagu farxo oo dadku muwaadinimadooda ay ku cabirayaan ayaa walaal si fiican looga qayb qaatay baa saaka ahayd. Burburka soo gaaray magaalada marka aan tuu leegahay qaybo ka mid a magaalada waxaad moodaa inay fayow yahay laakiin bartamaha magaalada burbur baa soo gaaray. Waxaynu ognahay in dadka aan Soomaalida ahayn iyo qaar ka mid a Soomaalida ay direen haatana la sheegayo inay iska kaashanayaan nadaafadda. Marka arrintaasi sidee ku suurtagashay? Walaal dadku markii horeba way wada deganaayeen ba laba guri oo isla degan bee colaad dhextaala wax keenay ma jirin bay ahayd. Dadku way wada deganaayeen laakiin shoog yar baa dhacay. Culimaadiinka dadka diinaha kala haysta waa laysu tegay. Garaadadii iyo suldaanadii baa kala dhex galay oo heshiisiiyey. Colaad dhextaala ma jirin jiray shoog baa meesha ka dhacay bay ahayd iyo argagax waa la kala naxabay ahayd. Laakiin wax heshiisaas masii ahayna waa laysu yimi. War maxaada hadal isweydiiyey war magaaladii soo magaaladeeni maaha war wixoo dhan baa la isweydiiyey. Dadku markaa culimadii baa ku dhex jirta. Dadku waa la booqanaya, raashin baa loo geynayaa, dadki dukaamada ku bareen. Marka dadku aad iyo aad ba wada socdaan oo waa nabadgelyo walaal. Dadaal fara badan dadkii sameeyeen waan uga mahadcelinaynaa. Dadka magaalada ku dhaqan ee ugu horeeyaan garaadada iyo mas-uuliyiinta odayaasha culimaadiinka aad walaal iyo aqoonyahanka wax la yaraysan ma jiro. Dadaalka ruuxa ka sameeyey ku taagnaabu ka bilaabay.
مجرتا مركا وح قعنا واتكه الشين مامولكا ولا وين ترتا قعنا تبغى نيد بولس كيني دوبدين كسومالي مغلى حسلين يبغى هذا كقلم ككخر قالنا يو أمن جاي لعلنا يهاد حزين كل شيء كاس وحوها عبد العزيز مهد أحمد وقتر سند ولد هوسي مغلى ذا شجع وقت كتلفن هو رمي بشير محمد عطار ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay qaadeen duqeyn cirka ah oo ay ku qaadeen 150 bartilmaameed oo marinka qasa ku yeela taas oo ay kaga jawaabayeen gadaalo laga soo riday halkaasii sida ay sheegeen waxa ay sheegeen in milishiyada si reer Falastiin ay soo rideen 180 gantaal 24 saac gudahood hadaba wararkii ugu dambeeyay weeraradaasi Israa'iil iyo jawaabti laga bixiyay waxa ka waramay Yolanda Neil waxa soo jeedinaya Ciise Haaji وقلقلتدي سدحادي وين مدبل قده هيدا كدع ذا حدك إزرائيل يا غزة قدها مقالة ذا غزة وحال قد ليها وين حاملة إيو قبر يرويد الشيء أو جرتسي دي طبان بلوت إيو اللي بأسكري كترسان أورك حماس سيدا الشيغة يان سراكيش عافمات كي مقالة ذا ملتاريغ إزرائيل أيا الشيغين ديارده سدقالكا أي برتلمامت سدين دومو دولك هوستي سمراو غزة كيال آقاك دادك لغتبا برو iyo goobo loo isticmaalo in lagu farsameeyo lagu keydiyo misana laga soo gana gantaalada codka digniinta ayaa habeenkii xalay ahaa oo dhan waxaa laga maqlayay koonfurta Israa'iil halkaas oo dadka degan loogu baaqayay inay gabaad raadsadaan laba gantaal ayaa waxay ku dhaceen magaalada xadka ku taal ee Sidroot dhowr gantaal oo kale ayaa waxaa lagu qabtay hanaanka difaaca gantaalada Israa'iil halka inta badan gantaaladuna ay ku dhaceen dhul iska banaan إزرائيل waxay sheegtay in ka badan 150 gantaal oo laga soo ganay dhinaca Gaza ay Israa'iil ku dhaceen iyadoo taa ka jawaabaysana ay Gaza ku qaaday weeraro ay ku bartilmaameedsanayso in ka badan 140 goobood qulqulatooyinkan ugu dambeeyay waxay bilowdeen shalay markaas oo laba askari oo ka tirsan Hamas ay Israa'iil ku dishay gantaal ay ka soo riday taangi xilli qaramada midoobay Masar ay wadaan dadaal ay ku doonayaan inay xabad joojin waarta ku dhex dhigan Israa'iil iyo Hamas ilman hadalku ma jiraa qofkaasi ma aha in Ciise Haaji waxa uu ahaa Cabdi Fitaax Ibrahim Agayre markana sheeko gaaban oo ku saabsan dalka Bolivia ee koonfurta Ameerika ayaa waxa la xaday bilad iyo alaab kale oo qiimo weyn ku fadhiya oo laga la baxay gaari yar oo yilay meel ku yaala meel ku taalan dhahay magaalada El Alto Maxamed Cad ayaa noo hayay sheekada biladan ayaa waxa ay ka sameysan tahay in dahab 22 karad ah waxaana jirta mataqana 200 sanadood waa biladii ugu horeysay ee la siiyo nin geesi ah oo qaran ah oo la yiraahdo Simon Bolivar ee sanadku markuu ahaa 1825kii biladan waxa la xirtaa oo kaliya munaasabadaha military ee leeyihiin nin askari ah ayaa biladan waxa uu ka soo qaaday bangiga lagu kaydiyo waxa uu u waday munaasabad uu madaxweynaha waddankaasi Evo Morales oo militaryga kala qayb gali lahaa meeshii uu baabuurka dhigtay oo ku dhow airport-ka ayuu baabuurkiis kaga tagay markii uu soo noqday waxa arkay alaabti oo maqan kadibna waxa la isku dayay in alaabti la raadiyo booliska waxay xireen sarkaalkii arintaasi mas'uulka ahaa madaxweynahana munaasabadii uu ka qayb galay asagoo aan xiran biladii lagu yaqaanay waddankaasi ee caanka ahayd waxaana muuqata in bilada qiimaheeda lagu qiyaasay horta wax lacag oo meesha la sheegay ma jirto laakiin waxa u dhigantaa baa leeyahay taajka xirato boqoradda dalka Britain Elizabeth ka labaad taajkaasna wad ogtahay sida uu qiimo badan yahay hadii la xadana saas oo kale ayay dareensan yihiin ma sanad maxamed cad saacadda istuudiyaha ayaa waxay haatan ku sii siqaysaa 5:00 barkii galabnimo waxa xilliga aad nago barateen mar kale inaad idul marno qodobadii wararka caalamka ugu door karoona aan ka codsado mar kale maxamed cad duqeyn xag cirka ayaa la beegsaday bas baabuur bas caruur iskuul siday oo marayay deegaan ay gacanta ku hayaan ururka mucaaradka ee waqooyiga Yaman halka waxaa ku dhintay kulan dhaawacmay dad mucaaradka ayaa sheegaya ugu yaraan 40 qof in ay naftooda ku waayaan weerarkaasi hase ahaatee cid madax bannaan oo warkaasi xaqiijisay ma jirto Saudi Arabia xulufada ay horseed ka tahay la dagaalamaya ururka mucaaradka xuutiinta ayaa sheegay in duqeyntaasi uu bartilmaameedkeedu ahaa goob gantaalada laga soo rido qaramada midoobay ayaa soo diyaarinaysa in laga yaabo in boqolaal kun oo qof oo rayid ah inay ka barakacaan deegaanka ay gacanta ku hayaan mucaaradka waddanka Suuriya ee Idlib ee waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya
mucaaradka ayaa sheegaya in ciidamada qalbiga sida waddanka suuriya ay bilaabeen inay duqeeyaan tuulo ku taalla koonfurta galbeed ee idlib iyagoo ciidamadaasi isu diyaarinaya inay xoog dagaal luga ku soo qaadaan xukuumadda waddanka ruushka ayaa si weyn u cambaaraysay cunaqabateynta cusub ee maraykanka dalkaasi ku soo rogay kadib markii la sheegay in nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee waddanka ruushka lagu sameeyey waddankani britain afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka ruushka ayaa sheegtay in maraykanku isku dayayo in uu shar ka dhigo waddanka ruushka waxayna ka digayaan in ruushka uu ka shaqaynayo sidii uu ku qaadi lahaa tallaabooyin aargudasha israa'iil ayaa sheegaysa inay duqeeyeen boqolaal barood oo ka mid ah marinka khaza kadib markii gantaallo laga soo riday deegaankaasi falastiiniinta ayaa sheegaya ugu yaraan 3 qof inay dhinteen ururka xamaas ee gacanta ku haya marinka khaza ayaa sheegay inay joojiyeen gantaalladii ay ku ridayeen israa'iil wararka naga soo gaaraya zimbabwe ayaa sheegaya ninkii hogaamiyaha mucaaradka u ahaa tendai biti in lagu hayo saldhig uu booliisku ku leeyahay magaalada haraare ee caasimadda oo dalkaasi kadib markii waddanka zambiya ay u soo gacangeliyeen waddanka zimbabwe zambiya maxkamad ku taalla ayaa amartay in la joojiyo in ninkaasi la masaafuriyo inta waxaa la sheegay ninkaasi inuu magangeliyo siyaasadeed ka dalbaday waddanka zambiya halka aad wararkaasi ka dhegaysanayseen waa bbc london soomaalida ku wada xiriirta baraha bulshada ayaa aad loogu hayaa warbixin aan sii daynay oo laanta af soomaaliga b b c da laga sii daayo oo uu qoray wargeyska foreign policy ee dalka maraykanka ka soo baxa oo ciwaankiisu ahaa soomaaliya waa dal aan ciidan qaran lahayn nuxurka warbixinta ayaa waxa ay ahayd inaanu jirin ciidan tayo leh oo soomaaliyeed islamarkaasina aan daacadba laga ahayn dhismaha ciidan qaran oo xoog leh haddaba dadka jawaabta ka bixiyey warbixinta wargeyska waxaa ka mid ah xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed horeyna u soo noqday wasiirkii amniga ee soomaaliya qadka taleefonka ee magaalada muqdisho ayuu ugu waramay bashiir maxamed caato qoraalka lagu soo qoray foreign policy journalka la yihaahdo waxay kaga hadlaysay tayada ciidamada soomaaliyeed inta ay gaarsiisan tahay waxyaabo badanna way taabanaysa qoraalkaas waxyaabaha qaarkood dhaliilaha ay halka kusoo qorteen ee qoraalka kusoo qorteen yacni dhaliilo macquula ayay u muuqdeen waxyaabaha qaarkoodna waxyaabo waxay ahaayeen lagu talax tegay oo si aan yacni wanaagsanayn aflagaado ay ka muuqato ku qornaayeen oo ay ahayd kala wareejyada ay wareystay oo kamid ahaa nin u shaqeeyo amisom corneel ah uu yiri soomaaliya waxay la mid tahay doofaar doofaarkana ma daahiro mar walbo la dhaqane wasakhdii unbuu ku noqdaa ciidamada amisom way iska fogeeyeen inay fikirkaasi la qabaan sarkaalkan lagu wareystay warbixinta nuxurka warbixintana waxa uu yahay inaanay jirin ciidan tayo leh oo soomaaliya ay leedahay daacadna aan laga ahayn dhisidda ciidan xoogan marka maxaa taasi ku diidaysaan amisom way dhihi kartaa lama qabno waxa meesha ku qoran laakiin xaqiiqda waxay tahay waxaa jira riboot kaleeto oo ay si wada jira usoo sabeeyeen african unionka iyo unka oo tilmaamaya tayada ciidanka soomaaliyeed oo ah yacni ciidamada soomaaliyeed sida ku xusan qorshaha kala jirka ama transition blanka loo yaqaano in ay ilaa 2020 ay kala wareegaan amniga ciidamada amisom marka riboodkaas sida wadajirka loo soo saaray wuxuu sheegayaa inaysan diyaar u ahayn ciidamo tayaysan oo soomaaliyeedna ilaa 2020 aysan suurtagal ahayn in la helo marka waxaa moodaa hadalka ay soo qortay iyo riboodkan bishii June 2023 sanadkan soo baxay inay isleeyihiin baa moodaa shisheeyuhu marka kaalin noocee ah ayuu ku leeyahay guuldarada la xiriirta inaan la dhisin ciidan qaran oo tayo leh ciidamada yacni qayb ka ah la dagaalanka nabadgudka wax fiicanna waa qabteen laakiin dee waxa wax lagu qiimeeya waxaa la rabaa in la yidhaahdo maxaa noo qabsoomay 10 sano oo ay halkan joogeen ilaa ay inteedaan dhaqaaqnay waddankii ma wada amniba su-aalo badan in laisweydiiyaa laraba waxaa moodaa dee inta ay yacni lug ku leeyihiin inaysan waxba noo qabsoomin waxa keliya oo la heli karaa marka dowladda soomaaliyeed ay samayso qiimeynta nuucaas oo kaleeta ilaa ay ka samayso dee lama garan karo khaladaad inla-eg inta ay ku leeyihiin wax qabsoomi la-aanta lama garan karo maadaama cabdirashaaq aad ka tirsan tahay guddiga amniga ee baarlamaanka soomaaliya soo lama dhigi karo soomaalida ayaa gabtay kaalintii ay ku lahayd in soomaaliya ay hesho ciidan qaran oo tayo leh
kulli waxa waaye mas-uuliyadda waxaa iska leh cidda xukunka haysaa iska leh dowladda mas-uuliyadda ay kusoo dhacaysaa waa sax. Annaga dee guddi ahaan oversight unbaan ku leynahay oo waa tilmaami karnaa daliilo waa samayn karnaa meelahan wax ka qaldan yihiin waa tilmaami karnaa laakiin dee mas-uuliyadda waxay kusoo shubanaysaa isugu imaanaysaa xukuumadda hadda jirta iyo dowladda madaxweyne farmaajo oo madaxweynaha uu yahay ayaa la rabaa inay yacni ciidamo tayo leh difaaci karo waddankan maxaa la yidhaahdaa ka saari karo oo shabaab waddanka la jaanqaadi karo ciidamada kaleeta adduunka jira inay dhisaan ayagaa laga rabaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo u waramayay wariyaha B B C da Bashiir Maxamed Caato. Saraakiisha labada dal ee Kuuriya ayaa toddobaadka dambe shiraya oo diyaarinaya shir madaxeed dhexmari doona labada hogaamiye, kaasoo noqonaya kii saddexaad ee dhexmara labadaasi hogaamiye. Waxaana jiray dadaallo markaasi Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Maraykanku ay uga dhaadhicinayaan Kuuriyada Waqooyi inay ka harto barnaamijkeeda hubka nugliyeerka, iyadoo horeyna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi John Un, Kim Jong Un ay wada kulmeen. Magaalada Seoul waxaa warbixintan ka soo diray Laura Bika, waxaa soo jeedinaya Axmed Badr. Wadahadalladan ee u dhexeeya saraakiisha Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa isniinta lagu wadaa in lagu qabto tuulo ku taala xuduudda labada dal. Waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah sidii loo qorsheyn lahaa kulan kale oo ay yeeshaan madaxweyne Moon Jae-in iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa ay labada dhinac sidoo kale ay isku dayi doonaan in ay raadiyaan qaabab lagu qaadi karo tallaabooyin ku aadan hirgelinta heshiisadii lagu gaaray kulamadii hore, taasi ugu muhiimsanayd in gacanka Kuuriya uu noqdo mid ka caga nuclearka. Atan iyo bilowgii sanadkan ayaa waxaa hoos u dhacday xiisadda u dhexeysa labada dal kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay qaadatay go'aanka ah inay joojiso tijaabinta hubka nuclearka iyo gantaalada, balse Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay doonayso in Mareykanka ay saxiixaan heshiis nabadeed ka hor inta aysan ka tala bixin barnaamijyada hubkeeda. Mareykanka oo taasi ka jawaabaya ayaa sheegay in marka hore ay tahay Kuuriyada Waqooyi inay ka tala baxdo barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaalada. Madaxweyne Moon ayaa horey garwadeen uga ahaa wadahadallada Kuuriyada Waqooyi, isla markaana waxaa laga yaabaa in iminka uu doonayo in arrintaasi uu sii wado. Axmed Badar aad buu mahadsan yahay warbixintaasi uu noo soo jeedinayay. Haddii aad maqli jirtay xoolo ay Soomaaliya u iibgeyso dibadda, hadda waxaa Muqdisho lagu dhaqdaa lo' laga keenay dalka dibaddiisa. Yuusuf Cabdiraxmaan Daahir waxa uu beer ka sameystay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi uu ku dhaqaa lo' laga keenay dalka Netherland oo maalintii laga helo oo laga liso ilaa iyo 600 oo liitar oo caana ah oo lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa kale oo taas wehelisa warshad yar oo lagu sameeyo caanaha garoorka ee loo yaqaana yogar. Intaas oo keliya ma ahee Muqdisho, waxa kale oo laga hirgeliyaa warshad la yiraahdo Irmaan oo maalintii soo saarta ilaa iyo 2000. Warshadaas oo iyana magaalada Muqdisho laga hirgeliyaa, waxaana soo saartaa 2000 oo liitar oo caana lo'da ah. Wariyaha B B C da magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan ayaa ka waramaya warshadahan Muqdisho laga hirgeliyay, iyadoo caana booraha dibadda laga keena uu kaalin weyn kaga jiro caanaha xamar laga isticmaalo. Waa lo' bilowgeedii laga keenay dhul qaboobo ah, balse la doonayay in lagu dhaqo dhul cimilo ahaan kulul si caano badan oo iibgeli kara looga liso. Markii hore aan keennay, biyo ayaa lagu rusheyn jiray micnaha lo'daan si ay ula qabsato cimilada. Sanadka ugu horreeyay oo dhan waa ku adkeyd inay cimilada la qabsato, laakiin markii dambe si tartiib tartiib ayaa waxaa loo soo yareeyey rushaynta biyaha lagu rushaynayo. Hadda waa ujeedaa meesha ay ku jirto waa hangare waaweyn oo qaboowe waaye, waxaa loogu talagalay si ay cimiladaas ula qabsato ayaa loogu talagalay. Haddeertan xaaladeedu waa iska caadi, waa ula qabsatay, aad iyo aad ayay ula qabsatay. Waa Yuusuf Cabdiraxmaan oo maamula ka ah beertan lo'da dibadda laga keenay lagu dhaqdo ee duleedka Muqdisho. Waxa uu bilowgiiba igaga sheekeeyey caqabadihii uu kala kulmay in lo'dani la qabsato waddanka la keenay iyo cimiladiisa. Kii la keenay ugu horreysay xoogaa waxaa laga qabsatay caqabad ah sidii ula qabsan lahayd jawiga oo magaalada Muqdisho, waayo meesha laga keenay waxay ahayd meel qabow badan, meesha la keenayna waxay ahayd meel kulul. Ada ugu dambeyntii dhibaato badan kadib waxaan ku guuleysanay inaan jawiga la qabsato. Sidaa arkaysaan waxaa ku dhashay meesha ilmo badanaa ku dhashay oo weyli iyo dibi isugu jiro. Yuusuf waxaan kaloo weydiiyey sababta ku kalliftay iyadoo lo' badan aan u iibgeyna suuqyada dunida inuu taab beddelkeeda uu lo' keeno Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay.
xoolaha ee Soomaali dhoofis waxay isugu jiraan kuwa oo ah hilibka loo isticmaalo, laakiin kuwan waxa waaye kuwa caano laga isticmaalo waaye. Waxa keenay in xagga laga soo dhoofiyeen waxa waaye lo'da waa kala caano badan yihiin. Marka adduunka waxaa lagu xisaabtamaa neefkan imisa caano ayuu keeni karaa lagu xisaabtamaa. Marka lo'da Soomaaliya caanaha ay keenta ka badan ayay keentaa. Lo'dan hadda waxaa laga lisaa halki neef 24 litre oo caanaa laga lisaa maalintii. Maalintii bardhay ha laba jeer la lisaa, mar waxaa laga lisaa 12 litre laga lisaa, 24 litre neefka laga lisaa. Qiimaha ay ugu kacday Yuusuf inuu lo' ka soo dhoofsada dibadda ma yara, laakiin waxa uu sheegay in hadafku yahay sidii caano badan oo fresha loo heli lahaa. Taasina waxa uu sheegay inay hadda muuqato maadaama maalintii suuqyada ay u ibgeeyaan in ka badan 600 litre. Muqdisho burburkii ka hor waxay caan ku ahayd caanaha lo'da ee ay soo saari jirtay warshadii caanaha iyo caanihii lo'da ee reer miyigu soo gelin jireen magaalada, laakiin burburkii kadib si tartiib tartiib ah ayay u soo yaraanayeen caanaha dareeraha ah ee lo'da, iyadoo taa beddelkeeda ay suuq heleen caanaha budada ah ee dibadaha laga keeno. Cabduqaadir Maxamed Salaad waxa uu ka soo laabtay Ingiriiska, waxa uuna Muqdisho ka hirgeliyey warshad soo saarta caanaha lo'da. Wuxuu sheegayaa in 2000 litre oo ay maalintii soo saaraan la iibsado, taasoo muujinaysa in caanaha lo'du waayadoodii ay dib u soo laabanayaan. Caanaha hadda aan soo saarno anaga warshadan wax soo saarkeeda wuxuu dhan yahay 10,000 litre, laakiin hadda waxaan soo saarnaa wax la mid a 2000 ilaa 2500 litre maalintii. Waxaana u bic geynaa supermarketyada ee hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala dhammaantood. Sidee loo qaataa dadweynuhu sidee u qaataa? Dadweynuhu waxay ka gataan oo ay ka qaataan qaar warshada yimaada way jiraan oo retail uga qaata, laakiin intooda badan waxay ka gataan supermarketyada waaweyn ee magaalada ku yaala. Waayadii hore caanaha lo'da aad baa loo isticmaali jiray, laakiin waqti dhexe muddo 30 sano ku sameey waxaad moodaa in caanaha lo'da aan magaalada laga isticmaalin dadweynaha iyo isticmaalkooda. Run ahaantii caanaha lo'da wixii ka horreeyay dowladdii macnaha intaasa dubin maxamed siyaad dare caanaha aad baa loo isticmaali jiray. Warshadda caanaha waxay soo saari jirtay 30,000 litre ayay soo saari jirtay maalintii. Waqti hore ayayna dhammaan jireen, laakiin xilligii dagaalada ayaa waxaa moodaa in dadkii xoogaa cudad ay ka qaadeen caanaha lo'da, ama ay dadka intooda badan aamineen in caanaha lo'da laga qaadi karo cudurka loo yaqaano tifoga, taas oo aan run ahaantii ahayn. Caanaha lo'da ee ah caanaha aan karsanayn ama caafimaadkooda aan laga shaqayn ayuu ka imaan karaa tifow ama kicin karaa, laakiin caanaha warshadda lagama qaado lagamana qaadi karo caana warshadda soo maray tifow. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC Muqdisho. Aad iyo aad buu baahsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan warbixintaasi uu nooga soo diray magaalada Muqdisho. Mardhow ciyaarihii ayaa inoo soo socda, oo weliba suuqii kala iibsiga uu maanta xirmayo iyo bilowgii ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee dhegeysi wanaagsan, balse marka hore magaalada Berbera. Magaalada dekedda ah ee Berbera, dadka degani waxa ay ka cabanayaan dhowaanahan adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo wadooyinka, iyo in dildilaac uu galay dhismaha dekedda. Haddaba wariyaha BBC-da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Cige, oo socdaal shaqo ku tagay magaalada Berbera, ayaa waxa uu wareystay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Cismaan Xasan, oo uu marka hore weydiiyey xaaladda magaalada oo ay markaasi magaaladuna ku jirtay xilliga kulka xagaaga. Waa run xilligan waa xilligii xagaaga ahaa, kuleyl badan baa jira, waana xilligii ay xooluhu dhoofayeen kolleyto. Waxa weeye culays baanu dareenaa xagga kuleylka, waanu ka dareenaa, waxaanu ka dareenaa dhinaca biyaha, waayo biyuhu xooluhu biyo badan bay cabayaan oo biyaha baa loo isticmaalayaa. Dadku laftiis biyaha deynta markii hore isticmaalayeen in ka badan baa xilligan la isticmaalayaa. Kolley dee uu ka duwan yahay xilliga kale, xilliga xagaagu. Beryihii hore way ka yaraa cabcaban jireen biyaha magaalada ee balka hore, inkastoo ceelal badana la qodo, laakiin weli aan tuubooyinkii la soo gaarsiin biyuhu ma ku filan yihiin magaalada? Waa run ceelashu way ku yaraan, laakiin alxamdulilah sanadkan waxaa lagaga fiican yahay, roobo baa daay, ceelashu way gu'i jireen markii hore oo way dheeraan jireen, laakiin hadda dooxa oo in badan biyuhu soo mareen way fiican yihiin. Dee kuma wada filaadaan, laakiin intaan haysanno ayaanu hadda kolley laysku filaysiiyaa. Waanan filaynaa maxaan ku dhahdaa insha allahu imika inaan ka baxno ceelo badan ayaa noo diyaara in dhowaan aynoo hawlgalaan. Xoolaha socda sidaad sheegtay waana waqti xagaaga, magaaladuna waxay ku xidhantay labada wade, taa Hargeysa kasoo gashay iyo taa Burca kasoo gashay ilaa iyo Bari. Hadda intaan idinla joogay waxaa la sheegayay in dowga magaalada Sheekh in baabuuru ku dhacay oo caw siiday oo xoolahan dhoofaya u siday, isla maraantaasina wadadan Hargeysaan soo maray meelo badan bay ka go'go'anto. Buundooyinkan jiifay imika Dacar Buruq oo kale waa laga beydhayaa, xaggan Bariga oo kale Kala Jab oo kale waa laga beydhayaa, uu go'an yahay bridgekii. Bal ka war arrimaha, maxaa wax lagu qabaway? Way jiraan runtii Sheekh, buurta gaadhi baa ku dhacay, caws siday, gaadhigaasi dirawalkii uu ku dhintay, cid kalela socotay ma jiraan. Kolley jidadku waa jidad dee gaboobay, ribeeringka intaa waa lagu wadaa meel marka laga shaqeeya meel kale daloosha maysa. Labada bridge kan Kala Jab uu jiraa, kaana maanta
ayaa hawshiisa insha allah wasaaraddii ku shaqada lahayd iyo hay-addii wadooyinku ay hawshooda bilaabi doonaan. Dekadda waan galay, wararka qaarba waxay sheegayaan in meelaha qaarkood ay dildilaacday bishii ugu dambeysay, adigaana aha gafararkii gudoomiyihii gobolka ee dowladda uga mas-uula, inkastoo deegaanka maamulkeeda ay la wareegtay in dekadda oo labadii sano ku dhawaadkii ugu dambeeyeyba ay maamulaysay shirkadda weyn ee TP Weld dalka Imaaraadka Carabta, maxaa ka jira arrintaasi, maxayse ku timid dildilaacaasi? Kolley, shay kasta horta dee la isticmaalay waxa weeye sidiisa ahaan maayo, laakiin ribeeringkiisa in la daba wado oo la raaciyo unba habboon. Kolley, meel lagu shaqaynayo kontaynarada la duldhigayay dilaacu jeedharkaas sare uu samaysmayaa, iyadana hay-adda la wareegtay ee ku shaqada leh waanu ku wargelinay inay mar walba meesha wax laga dareemaba arrintaay gacanta ku qabtaan, maxaan kule degdeg wax uga gaadhaan, taana amarkeeda way qabaan insha allahu, waana fulinayaan wixii dareen ee ka jira. Laakiin shirkadii weyneed ee laga sugaayay inay dekada dhisto, inay xataa dildilaac yara idinku ka kaban jirteen, aanay ilaahay haatan waxba ka qaban oo dhowr bilood la sheegayo, taasi aad u aragtaa? Shirkaddu hawsheeda wax way ka qabanaysaa, wax badan bay fakti ka qabatay dekadda, waad soo aragtay qalabka yaalla iyo waxyaabay kusoo kordhiyeen. Iminkana dekadda ballaadhinteedii Oktoobar kowdeeda ayay bilaabmi doontaa. Shirkaddii la siiyeyna labada bilood ee ka horreeya ayay qalabkeedii keensanaysaa, waana la bilaabayaa inay wax weyn sii kordhisaan mooyaane kolle wixii hore wax dib u hoos uga dhicmayaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo u warramayay Axmed Saciid Cige. Markana bal ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey, Mawliid Xaaji Cabdi ayaa istuudiyaha ila fadhiya. Mawliid, gordo oo saacad iyo wax la mid ah ay markaasi ka hartay waxaa xirmi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee waddankani England, oo ah marka ciyaartooyda ay kooxuhu la kala wareegaan. Haddaba kooxda Manchester United tababareheeda Jose Mourinho ayaa waxa uu ka hadlay in inta badan kooxdiisu aanay samayn sida kooxaha qaarkood ay samaynayaan ee ay isku dhisayaan ee ay ciyaartooyda la soo wareegayaan. Gordon Wheat shir jaraa'id ku qabtay garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester ee kooxda shayaadiinta cascas ayuu wuxuu yiri: I'm not confident and the market closes today. Kalsooni kuma qaba ayuu yiri, waayo suuqi ayaaba xirmi doono buu yiri. Ciyaartooyda hadda aan haysto ayaan ku xisaabtami doonaa, taasi macnaheeda waxay tahay inaanu jiri doonin ciyaartooy dheeraada oo kooxda Manchester United ku soo biiri doona. Dhinaca kale, magaalada Madrid garoonka ku yaalla ee kooxda Real Madrid ee San Diego Bernabeu waxaa Gordwet lagu soo bandhigay goolhayaha 26 jirka ee waddanka Belgium u dhashay ee kooxda Chelsea hore uga tirsanaa Kuartos, oo 6 sano oo qandaraas cusub u saxiixay kooxda Real Madrid kadib markii uu ku cadaadiyay kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea inay iibiso. Waxaa la sheegay in isniintii uu ka baaqsaday in uu yimaado garoonka ay kooxdu ku tababarato ee ku yaalla duleedka magaalada tan London, arrintaasina waxay calaamad u noqotay in uu doonayo inuu tago. 26 jirkan ayaa waxaa la sheegay in lagu gatay lacag gaaraysa 35 milyan oo ginig sterlinka ah. Hase yeeshee, Real Madrid bishimaha ayay ka xiratay ama dibnaha ayay ka xiratay in ay sheegto lacagta ay ku gadatay ciyaartooygaasi. Waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo Chelsea ay amaahan ugala soo wareegtay kooxda Real Madrid ciyaartooyga lagu magacaabo Mateo Kovacic oo u dhashay waddankaasi Croatia, kaasi oo sanad la joogi doona kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, waxaa noqotay kooxda keliya ee ilaa iyo hadda aan saxiixan hal ciyaartooy kooxda Tottenham tan iyo 2003 markii la aasaasay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Tababaraha kooxdaasi Mauricio Pochettino oo u dhashay waddanka Argentina waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay ciyaartooyda garoonka White Hart Lane u joogta, isla markaasna uu iyaga ku dagaalami doono. Tottenham ayaa waxaa la sheegay in ay haatan dhisanayso garoon caalamiya, lana aaminsan yahay lacagta inay ku baxday dhinacaas oo ay markaasi ay jirin ciyaartooy marka ay soo gadanayso. Tottenham ciyaarta ugu horeysa ayaa waxay la ciyaari doontaa Premier League bilaabanaysa maalinta Sabtida. Ciyaartaasina waa ciyaarta aynu sida tooska u soo timi doono 12:00 waqtiga UK oo u dhigma 2:00 waqtiga Bariga Afrika.
waxaana marti u tahay kooxda Newcastle oo garoonka St James Park ee magaalada Newcastle ee waqooyiga bari ee England ku yaalay kula ciyaari doonto. Laakiin habeedama ayaa ciyaaraha Premier League furmi doonan, waxaana ay ciyaarta ugu horeysa dhex mari doontaa Leicester City oo garoonkeeda King Power Stadium ku soo dhoweynaysa kooxda shayaadiinta cascas ee tababaraha kooxda Manchester United uu hoggaaminayo. Dhinaca kale, markayna fiirino wararka ugu waaweyn xagga ciyaartooda la kala iibsada, waxaa ka mid ah ciyaartooyga Lucas Pires oo Arsenal hore uga tirsanaa ayaa waxaa la sheegay inuu tagay kooxda ka dhisan bariga magaalada tan London ee West Ham. Lama sheegay ilaa hadda lacagta ay kooxdaasi ku gadatay. Daniel Arzenani oo u dhashay waddanka Australia, kooxda Melbourne City, ayaa waxaa kala soo wareegtay kooxda Manchester City, laakiin isla markiiba waxay u dirtay amaahan magaalada Celtic, kooxda ka dhisan ee Celtic ee Scotland. Ciyaaryahanka Leonardo Dencovor oo kooxda Anderlecht markaasi u ciyaari jirana waxa uu amaahan ugu yimid kooxda Wolves. Ugu dambeyntii, Victor Camaresana kooxda Real Betis ayuu kasoo tagay oo wuxuu amaah ugu yimid kooxda Cardiff ee ka dhisan gobolka Wales. Wararka ciyaarahora waa naga intaa. Aadan Nid Mawliid Xaaji Cabdi ayuu ahaa oo nala socodsiinayay wararkii ciyaaraha, iyadoo weliba maantay ay tahay marka loo fiiriyo horyaalka Ingiriiska xilligii ciyaartooyda lasoo gadanayay in waqtigu kasii dhammaanayo oo shanta galabnimo waqtiga UK ay ku eg tahay. Ciyaaruhuna waa horyaalka Ingiriiska Premier Leaguna ay maalinta berita bilaaban doonaan. Waa hagaag, shirkadda Dahabshiil waxa ay gacan siisay 22 dhalinyaro ah oo jaamacada ka helay kulliyadda Sowas ee magaalada London, gaar ahaan dhanka sharciga iyo hoggaaminta bulshada. Haddaba gacan caynkee ah ayay shirkadda Dahabshiil ay siisay ardadan tacliinta sare heshay? Su'aashaas iyo kuwa kale ayaa wariyaha BBC-da Ciise Xaaji Cabdulle waxa uu weydiiyey agaasimaha sare ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Ducaale. Walaal, horta sida aad la socotid, dhalinyaro badan baa jira Soomaaliyeed oo waddanka UK ama Ingiriiska taga. Dhalinyaradaas inta badan dhibaatooyin badan baa ka haysta inay jaamacadaha ugu waaweyn ee Ingiriiska ku yaala shahaadadooda ay waxtarayso inay ka qayb qaataan. Marka waxaa jirtay 2 sano ka hor, dhalinyaro waxaa noo yimi arday ah, waxay noo sheegeen in dhibaatooyinka ardayda Soomaalida haysta. Waxaanu markaa u sheegnay haddaba Dahabshiil nahay wixii dhalinyarada Soomaaliyeed ka qayb qaadanaya ama caawinaya inaan mar walba diyaar u nahay haddii alla ka dhigo. Waxaad sheegteen in 72 arday aad xulateen, marka sideed ku xulateen 72 arday? 72 arday walaal waa arday dhul walba Soomaaliyeed kasoo jeeda. Qaar badani hooyooyinkoodii aabahood iyagoo waaweyn ay yimaadeen waddanka Ingiriiska ama UK. Waxaanu ku dooranay number one inay aqoon leeyihiin oo ay dadaalayaan oo ay doonayaan aqoontooda sii dhisaan. Gobolka labaad waxaanu ku dooranay in ay doonayaan dadkii ay kasoo jeedeen inay caawiyaan, oo dadkii kasoo jeedeen ah ama kuwa UK ku jira ha noqdeen ama kuwa dhulkii Soomaalida ama Afrikaba ku nool ha noqdeen, inay yihiin dad arrimaha bulshada ama arrimaha sharciga ama arrimaha hoggaanka inay yihiin dad u diyaara inay ka caawiyaan dadka kasoo jeedaan. Waayo waad ogtahay dhibaatooyin badan baa dadkeena Soomaaliyeed haysta meelo badan. Kuwa UK joo qaar baa jira ku cusub waddanka ama afka aan aqoonin ama fursadaha waddanku leeyihiin aan aqoonin. Marka inay dhalinyaradii waddanka timi ee maanta dhalinyaro unbaa de mararka qaarkood dhiirigelin sameyn kara inaanu caawino aad baan ugu faraxsanaa. Koorsaska ardaydan ay sameynayaan waxaa ka mid ah sharciga iyo hoggaanka bulshada. Labadaas koos maxaad ku xulateen? Maskax badan ayaa kasoo jeeda inaan dalbanno, waayo waxaan oran karnaa in qofka baro xisaab ama science wax la yidhaahdo ama baro maaragtay IT wax la xidhiidha, waayo casharada dadkeena caawin kara waxa weeyaan wax taaliyadii soo dhoweynaya oo aan qabiil eegayn oo aan gobol eegaynin oo aan eegayn qofkan baa sidan u eeg dad dadka u wada shaqaynaya caawinaya taa weeyaan horta communitygu. Qodobka labaad sharciga legal, sharciga waxa weeyaan meel walba adduunka aad tagtay sharci unbaa ku hogaamin kara. Haddaan waddanka sharcigiisa aana fahamsanayn dee aakhirka xarig unbaa ku dambeynaysaa, weliba marka laga hadlay wadamada reer galbeedka iyo wadamada horumaray. Qodobka saddexaadna waa hogaamin, hogaamin haddii aanu qofka garanayn meel uu socdo ama meel uu ka yimi iyo muxuu dadka u caawin lahaa, taasina cidna ma caawin karo, isna isma caawin karo. Sababahaasu Dahabshiil ku doortay inuu casharada noocaasa u kharashkooda uu ku caawiyo. Waana ku faraxsanahay in maanta haddii alla ka dhigo 72 arday oo dad Soomaaliyeeda ay jaamacada ugu waaweyn ee Ingiriiska ay maanta kasoo baxeen, kuwaasoo waddankooda, dadkooda, dalkooda insha allah caawin doona. Cabdirashiid Soolis, ma dhigi karo maadaama hadda sharciga iyo hoggaanka aad saarteen xoogga ardaydan, kuwa kale oo iyaguna hamigaas leh oo iyaguna bartay koorsaska kale ama ka qalinjibiyay iyagoo wata xirfad kale, in maaragtay iyagana aysan fursad u helin oo arrintan dhinac looga dhigay, soo lama dhigi? Annagu cidna gaar umaanaan saarin, kuwa kalena casharadii doonaya way geli karaan, laakiin casharadan imika aan ka hadlay jaaliyadda wixii caawinaya
ama sharciga wixii caawinaya ama hoggaanka wixii caawinaya oo wax anagu aan u aragnay ay uga baahan yihiin wadamaha ajnabiga iyo wadankoodiba. Xusuusino walaal, anagu maanaa doorin, iyagaa doortay dhallinyaradii noo timi baa doorotay, annaga haddaan dahabshiilnay waxaan lagu yidhi koorsada naga caawiya. Waana ku faraxsanay inaan ka caawinay, waana ku hambalyeynaynaa inay casharadii qaateen, waana ku faraxsanay inay wadankooda qaar ka mida ku noqdeen. Qaarra wadanka UK ay joogaan ay caawinayaan dadkii ay ka soo jeedeen jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan. kaasi wuxuu ahaa agaasimaha shirkadda dahabshiil cabdirashiid ducaale oo u warramayey ciise xaaji cabdulle. wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn suuqa kala iibsiga ayaa waxaa u xirmayaa shanta galabnimo waqtiga UK iyadoo horyaalka ingiriiska ee kubadda cagta premier leaguna maalinta berita uu bilaabanayo laanta soomaaliga b b cdna si toosa ayay tobantii tooska aad u bilaabi doontaa maalinta sabtida. bal markane aan idin xasuusiyo waa hagaag kaasi waxa uu ahaa Sharif Cabdalla iyo codkii Bidhaan Qurux. wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn hay-adda lanqeyrta cas ee ICRC ee caalamiga ayaa waxay sheegtay inay ogtahay 29 caruur inay ku dhinteen weerar cirka ah oo ka dhacay oo ku dhacay andhahe Basmar ee magaalada Sacda ee gobolka waqooyiga ku yaala ee dalkaasi Yemen. falagada xuduudintu waxay sheegeen in 40 qof dadka badan ay dhinteen asa yeeshay tiradaasi lama xaqiijin. isbaysiga Saudi uu hoggaamiyo ee dagaalka kula jira xuduudintu waxa uu sheegay in weerarkii cirka ay la eegtay meelaha gantaalaha laga soo riday oo looga soo turay naac Saudiiga iyagu inay weerareen. qaramada midoobayna waxa ay u diyaar garoobaysaa 400,000 oo qof oo rayid ah inay suurtagal tahay inay ka barakacaan deegaanadaasi. barnaamijkii guud ahaan oo isku soo dibiraday Cabdinuur Shaah Maxamed Isxaaq anigoo aadan saalamin aan soo jeedinay warkana Maxamed Axmed Cadde uu noo akhrinayay. tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.